okay qodobada aad isleedahay madaxweynaha ee horyaale ee u baahan in wax laga qabto maanta madaxweynaha caqabadaha horyaala haatir maamulad ka weeyo caqabada badan ugu yaalaan dhaqaalaha dalka maqan sicir bararka shaqo la'aanta waxaas waa wax la wada ogyahay far keliyna fool ma dhaqdo madaxweynaha cusubina labadiisii khudbadood wuu ku cadeeyey wuxuu cadeeyey dalka inuu nabadgeliyo xuduudihiisa iyo wixiisa lagu gaariyo wuxuu cadeeyey in wixii bal ay goro u gashay dowladdu ee itifaaqiyaata wixii ka dhibana lagu kordhinayo waxbana aan may fahmta arrintaasi afkiisuu ka sheegay wax iminka aan anigu leeyahay sidaayo sidaas ma jirto arrinta sool baa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay dadku isweydiinaya siduu waajihi doona adeer sool wuxuu ku waajahaya sida ugu quruxda badan sida oo ah wanaag iyo nabad iyo boowowga caliyo.